Beriyihii u dambeeyay waxayse soo tarayay dadka ku imanaya dalxiiska gobolka Sanaag gaar ahaan buurta caanka ah ee Daalo. Maalintii shalay waxaa buurtaasi dalxiisku tigay qaar ka mid ah ardayda kulliyadda caafimaadka gaar ahaan kulliyadda Shaybaarka ee Jaamacadda Camuud ee Boorama. Ardaydan oo ka koobnaa ilaa iyo 30 arday oo ay ku jiraan macallimiin iyo sidoo kale dhiinka kulliyaddaasi ayaa waxaa halkaasii ku qaabilay dhalinyaro hore Jaamacadda Camuud uga baxday oo haatan ku sugan gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada soo dhaweynta u samaysay ardayda Jaamacadda Camuud iyo macallimiintooda. Halkani waa dusha buurta Daalo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa bartan annagoo ah safiirada Camuud ee jooga gobolka Sanaag ee kulliyadda laboratoriga ee ka timi Jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada dhulku waa dhulkiinii dalbarasho, bilic qurxoon, dalxiis, macdan, maydi, bado iyo buuro ayaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii baxda u ahaa. Aanu joognaa goobtii caanka ahayd ee buurti Daalo ee Sanaagna caanka ku ahayd, degmo ceergaga ceergaabona khaaska ku ahayd. Waxaa maanta halkan aanu kusoo dhaweynaynaa baxdii Jaamacadda Camuud. Qayb ka mid a faracyadii Jaamacadda Camuud waa faracii kulliyaddii caafimaadka kulliyad ka tirsan oo loo yaqaano laboratory ama Shaybaarka. Waxaa horbooda iyo hor socda Maxamed Daawuud oo ah mid ka mid a tiirarka ay ku dhisantahay Jaamacadda Camuud. Dhammaantii waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Sanaag, kusoo dhawaada Gacbo Furan. Halkani waa gobolkiinnii. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa cimilada aad arkaysaan ee barwaaqo sooranka ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in annagoo ah ardaydii ka soo baxday dhowr sano ka hor Jaamacadda Camuud aan ku soo dhaweyno arday iyana ka socota jaamacaddii. Runtii waxyaabaha la wadaago waxaa ka mid a magaca ardayda waxaan ku soo dhaweynaynaa waa magaca aan wadaagno oo ah inaanu nahay bah waxbarasho. Dadkuna waxay ku midoobaan, qaarba waxay ku midoobaan, siyaasiyiintu siyaasad bay ku midoobaan, dadka waxbartay waxbarashay ku midoobaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay iyo macallimiinta horboodayaba kusoo dhawaada gobolka, waxaad kusoo dhawaataan gobolkii muxuu ahay quruxda buurta Daalo oo ah aanan karo waa buuraha ugu quruxda badan geyiga Soomaalida. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda nooga timi Jaamacadda Camuud iyo dhammaan hormuudka Jaamacadda Camuud ugu horeeyo, dhiinkii kulliyadda laboratoriga, assistantka iyo dhammaan macallimiinta oo kale. Dhammaantiin waxaanu leelnahay kusoo dhawaada gobolka Sanaag, kusoo dhawaada buurtii dalxiiska. Waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda nooga timi Jaamacadda Camuud. Maanta waxaan u joognaa soo dhaweyntii ardayda ka timi Jaamacadda Camuud iyo hormuudkii kulliyadda Shaybaarka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii awowayaasha. Marka gobolku waa gobolkiinnii. Waxaan rajaynaynaa inaad safaro badan oo dambe iyo kulliyadaha jaamacaddu ka koobanta aad soo diri doontaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey qaar ka mid a ardayda ka socotay Jaamacadda Camuud, macallimiin iyo sidoo kale dhiinka kulliyadda Shaybaarka ee Jaamacadda Camuud ee Boorama Maxamed Daawuud, kuwaasi oo u mahad celiyay dhalinyaradii halkaasi ku qaabilay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa akhyaarta iyo safiirada gobolka Sanaag ee sida fiican noogu soo dhaweeyay gobolka Sanaag. Waana ku hadlaya afka ardayda. Ruhaantii waxaan alxamdulilah si nabada kusoo gaadhnay gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Waxaan hadda joognaa buurta Daalo dusheeda. Ruhaantii waa jawi aad u qurxoon. Hadda kuli sada dharka ay ka aragtiin roobaa nuguday. Ruhaantii waxaan leenahay waxaanu aragnay cimilo ka duwan magaaladii Boorama ka imanay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa safiirada Jaamacadda Camuud ee tuulo kasta iyo gobol kasta meel kasta soo banay nagu soo dhaweynayay, iyo waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Sanaag University. Anagu ku hadlaya guud ahaan afka dhalinta kulliyadda Shaybaarka ee ardayda seniorka, runtii waxaan dareemaynaa maanta farxad aad u weyn. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay cilmi barasho, waxay noo tahay dareen xiiso leh inaanu nimaadno maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa safaradii ama ambasadariskii ka soo baxay Jaamacadda Camuud ee nagu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo. Bilada habay qaaday kulliyadda Shaybaarku marka loo eego jaamacadda dalka ku yaalla. Maan moodin sidaa, laakiin markaanu soo gaadhnay xalay waxaa lanoo sheegay inaanu nahay kulliyaddii ugu horreysay marka laga reebo ardaydii ka soo baxday oo ka buuxda oo safiira ah, inaanu nahay kulliyaddii ugu horreysay ee timiday. Marka waxaan jabinay rikoord aan hore loo jabinin. Waxa qiime iyo qaaya leh halka aan taagannahay way ku qiiro gelinaysaa.
hawada wanaagsan dirsa adarkaysana quruxda badan leh halkan midigtay naga xigto oo mucjiso ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Buurta Daalo ee gobolka Sanaag